madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa go'aan ka gaaray miisaaniyadda qaranka ee 2019 war saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Soomaaliland oo ku seexanaa madaxweyne Biixi ayaa waxa uu dhignaa sidatan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne oo madaxweyne uu ku dhaqan geliyay maanta oo ay taariikhdu tahay 2/1/2019 miisaaniyad sanadeedka 2019 waxaana u dhignay wareegtada madaxweynuhu sidatan wareegta madaxweyne dhaqan galka miisaaniyad sanadeedka 2019 wareegtadani ayaa lagu baahinayo dhaqan galka miisaaniyad sanadeedka 2019 oo ka kooban miisaaniyadda dawladda dhexe dawladda hoose iyo deeqaha caalamiga ah oo dhan 2,304,320,403,600,200 shilin oo Soomaaliland ayaa lagu yiri war saxaafadeedkani